أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدونك الأغلب هذا أقل حل دبانا ذا يسنة رضا وحنا تكو سلام يا سلام تسلامك سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أنت ومالي تاريخي أه ولا دم يستري دونه دستور كي كمل قارك أه أو أنا وقنا سي بدن هاي برلمان ذي هري وبرلمان كوات. ما أنت ومالي تي أنا وفيلني نقف كستا سامالي أه إنه أولي هاي هنتي ذكليات أه وكل هلا يحقوق ذي سدستور جا. Thank you. حقوقي هذا دستوري جاب. وحاربا مرك هرينا نوم هذا عليو. قلت جا ماذا حبناه تبي إيجست يهرجلين هذا دستور كا. إياه قلت جا تبي إيجست يلا صعد كا يهرجلين هذا دستور كا. وحاي سعودي يارين لبق لبق قط يعني لبق. أرين أكلة وربحين دم يشتري سيد أكلة وحكي بدل كدستور كا. وحاي قارين دلالة وحاي دلال قليين أو أي صاحب سدين. سدين دستور. أو أي كليلي هند دلال بدن أو فدرال بدن. واحد كجرن يسبع حدا إلا إذا هاي أو أي كوسا كوبين وربحنا يو سوتشين برلمان كهرا كوسا بسنة دبوجي سدستورك. سيدا كله قدقو وحاء وبارس كوسا مية هي شيء سدي قلها وذا تشجع. أي وحاء كوسا مية هي شيء سدي قلها وذا تشجع هي شيء سدا ساعة أي كل شيء هين إن لغو درا وحي لغو هي شيء لحدي هي شيء labada kun sideed iyo tobankii ilaa iyo kii hadda oo si afkarad ah lagu soo dhabeyey waxa maanta in isugu kaay keenay qodobada 63 oo dastuuri ah iyo qodobka 17aad oo labada aqalba ay ku wada shaqeyn doonaan dastuurina tahay qof kasta oo xildhibaan ah ama senator ah oo hor yaala waxa raba mudan xildhibaanayaal mudanayaal cutubka koowaad qodobkiisa koowaad waxa ku qoran jamhuuriyadda Soomaaliya halkan buuga inagu aanu haysana waxa ku qoran jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halkii si hor maadaama ay ku qorto jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka dambe lagu soo cusboonaysiiyay ay leeyna anaga keenay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xagee laga keenay kan xagee laga keenay ee cutubka ee koowaad faqradiisa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halka ay ka keenayn waan weydiinayna gudiga dastuurka sidoo kale waxay ku qoreen Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee muslim leh ee muslim lehna gobnimo ku saleysan cadaalad iyo sareen sharci ah diinteena maadaama dad muslimayna shariicada soo hoos gali karto masra muslim la leeyahay waxaan soo jeedinayaa in diinteena lagu saleeyo sunni sidoo kale qodobka labaad faqradiisa saddexaad waxay ku soo dareen oo iyaguna aan aad ugu hanbaliyeenaya sida guud ay wax u soo qoreen marka hore mar labaad waxa ay leeyahay si qurux badan baad wax u soo qorteen waxa reeban bay soo qoreen waxa reeban cayda diinta islaamka karaahida iyo wax kasto wax ay ku dhimaayo xushmada arimaha diinta islaamka qof kasto diinta islaamka lala tiigsan doono xeerka jamhuuriyadda waxa halkaa waxa soo jeedin la inay ku daraan jamhuuriyadda federaalka waayo ee jamhuuriyad baa ku qoran federaalka Soomaaliya la raaci labada qodob ee hore waxay noogu jiray federaalka Soomaaliya marka maadaama kuu ka horeeyay lagu cadeeyay federaalka ha lagu qoro sidoo kale waxay aan iyaguna qodobka 4aad isla qodobkiisa 4aad lama soo saari karo xeer aan waafaqsaneen shariicada islaamka iyo maqsadeeda waan soo dhaweynaya xeerka eriga xeerka waay inta badan confused dadku waxay ka qaadi jireen sharci qaanuun iyo wixii lamida marka ayada laftirkeedan waxa leeyahay eriga xeer aad isticmaashaan aad baan u soo dhaweynaya qodobka 4aad sareynta dastuurka waxay raadeen cid kasta oo hay'adaha dawladda ururada siyaasadeed iyo ururada bulshada waajib ku ah oo ay hoggaan hoggaansanaadaan ku dhaqanka ilaalinta dastuurka halka ha laga dhigo jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa aniga aragtideyda waxaan rabaa maanta si waaqacayn aan u hadlo maadaama waxaan yihiin masiir qodobka 5aad afka rasmiga ah af Soomaali waa maay iyo maxaatir afka rasmiga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa af carabiga waana luqada labaad waa sax quraankeena ku soo aroray ku soo aroray af carabiga laakiin marka si waaqacaan u hadleen hay'adaha institutionka dawladda sidoo kale qoraalada inta ugu badan waxay ku soo baxaan waa international language oo language aan isticmaalna maadaama marka afki carabiga ah aynu kaga badanahay language anigu milihi af carabiga meesha laga saaray because markasta af carabiga uu ku saleysanahay waxaan soo jeedin lahaa ingiriiska hadii la isticmaalay uu ku badan yahay oo dastuurkiina la furay ingiriiska lagu soo daro
وأنا قارك تدري ذا. إن هست قرن كسومالي إن وحى كوحى شيء حد بنقوله حزن أو فرح دبت أي سمي وحى لحن كي يقعد كبلها إن عبد الله قرشن كوسا قال بقول يلح ذكي إن نن أضيع حد بنا أنا هل كان يسوي استعجو حيري دولة كوبلاد دو حي يلا كران علن يا أستان كارو برسمة يلا كران هس أستان وا وحى كله هاي سومالا هكوسا قبني مي ogaadeen in killer kashanaad laga soo baxay federaalka mid diidaye federaalkaan isugu imaano kaftan bayga tahay jinsiyada waa iga gabagaba waa soo fadhiisanaya jinsiyada kaba tigayo ima soo waxa islaay og soo gabagabe jinsiyadu waa saddex jinsiyadu ma waxay noqonaysaa oo laga dhigaya maysan ku qeexin ma waxa laga dhigayaa dhiga oo qofka aniga abkaygu tusaale ahaan oo kale hadda faamilkan anigu ku dhashay carabahay ku baday markuu Soomaaliye imaado wuxuu weydiinayaa jinsiyadiisa ama baasaboorkiisa ma wuxuu ku qaadanayaa abkiisa mise wuxuu ku qaadanayaa in lagu daro qaxooti oo sida wadamada imika markay tagno aynu aadno waxay ku qaateen qaxooti mise waxa qaadanaya qofka Soomaaliga ee xamar ku dhashay sidii kimi kabaalan dhawaytay waxa dhacday national ID ga waa lagu wareeray national ID ga ayaa qaadanaya shanta Soomaalana waxan xildhibaan u ahay Kajibuuti jooga waxan xildhibaan u ahay Kalirka Shanaad jooga waxan xildhibaan u ahay Kakiniyo jooga marka national ID ga sidii loogu wareeray buka jinka jinsiyaduna loogu wareeray marka waxaan soo jeedinayaa in xeer oo ah oo ku saleysan yahay dhiga waayo dhigu waa abka anigu waan ku abtirsado abtirsiintaanu jinsigu soo galaya maqaamka magaalada muqdisho anigu maadaama gobolka banaadir laygu doortay maqaamka magaalada muqdisho aan ahayn aad uga hadlaya waxaan leeyahay qaladaadka ay sameeyeen waxa kamida halkan waxay ku qoreen qodobka 9aad maxkamadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya magaalada madaxda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa muqdisho okay haddana waxa la ii sii raaciyay maqaamka magaalada madaxdu leedahay matalaadeed waxa lagu helay waxa lagu xeerinayaa cutubka shariicada ee dastuuriga okay waxa idin ka rabnaa hadii halkan aad ku qorteen magaalada madaxda caasimadu waa muqdisho waay cutubka shanaad la ii geynaya oo halkan maqaamka magaalada caasimadu leedahay waay looga hadli waay mise wax weyn saynu rabnaa inuu yeelo ruux waa dastuur iyo masir umadeed weeyaa maqaamka magaalada muqdisho inuu cutubka koowaad uu ku saleysanaadaana waa ku qasbanaa calankii baa la sheegay sumadii baa la sheegay heestii baa la sheegay xuquuqdii baa la sheegay diintii baa ku saleysanayd la sheegay ma qoraal aad ku saar darabtaan aad u qoraysaan ayuu noqonayaa waxaan soo jeedinayaa bifadlakum in maqaamka magaalada muqdisho ay ku cadaato cutubka koowaad hadayse ku cadaaneyna 4 cutub aad noo keenteen cutubka shanaad soo raaci si maqaamka magaalada muqdisho aan uga hadalno inta marka laga imaado waxa ku soo gabagabeynaya arinta haweenka waxa la yiri geelu socod maanta ciin daaqda lagu yaaba wallahi Soomaali waa ajeeb waxa way xidhaadeen faqrada qodobka 3aad faqradiisa 5aad haweenku waa in ka mid noqdaa dhamaan 3da laamood ee hay'adaha dawliga iyo gudiyada madaxa banaan ee heer federaal heer dowlad goboleed iyo dowlad hoose si ku ool ah loogana isugu gaar ahaan jagooyinka la isu doortay iyo kuwa la isku magacaabo waxaan rabaa annaga guddiga gabadh baan ugu jirta aan soo dirsan in ay soo xusto 300% hadda beer 300 ka xildhibaan waa 200 iyo balaha dhibic yar 5 ay raacay kii kan ka horeeyna wuxuu ahaa 200 maxaa ii diidaya aniga war in leen adiga iyo anigu ilaahay waa run 100 iyo 100 adna 100 bu adna 100 bu iga dhiga adna 100 bu ka dhigay waan ogolahay qof iimaalaana qof islaama baanahay waa ku yaqiinsana inaan ka dambeeyo waan ku qasban oo diinteeda ay farays aniga maxaa ii diiday inaan madaxweyne kulamaan doorana kulamaan carrine in aniga maqaamkaygii anigu aan lahaa war anigu waan ku dhalay waan ku dhaxay waan kula dhashay saad u barataan u bartay aqoontaad leedahay leey aragtidaad ku hadlaysa mid ka fog baa leey fishinkaad leedahay mid ka fog baa leey igamana aqoon bandid igamana karti bandid haddaanan ku dhaa oo kuuliba ku dhaaminba inaan ahay hooyo habaysa wax hagaajinaysa inaan ku dheera oo kaaga tanaasul badana gabadhu waxbay isku xajisaa waxbay haysaa waxbay toosisaa waayad aniga ii leedahay
boqolkii wasadda la igu soo qeexi lahay nuux waxba hataa taabantana waa taayadii maanta maalinta la istaataabinayo ma waana soo gubgubaynayaa waxa ma san tahay waqtiga ka dhamaaday sikina yar qaaday aad aan ma san tahay aniga ku ixtiraamaya waa soo gubgubaynaya qodobkii ugu dambeeyay maray halay igu tixgeliyo waniyo waxa raba anaga hadda maadaama dastuurkii la furay laba maado labadaba in dastuurka sidiisa loo celiyo iyo in dumarka boqolkiiba sodon lama taabtaan isaga war xaq waxa kaaga lahay boqolkiiba afarta boqolkiiba afarta baan xaq u lahay boqolkiiba konton baan xaq u lahay waxba ima dheerid laakiin halkana waxa doono ka qoraya waay gabadhiinta wuxuu dhiibnay miiskeeda la qaaday loo iskiri meediga kartay badan tibso adiga cad dheerta ma yeelayo qodobkan waa in boqolkiiba sodon lagu soo qeexa hadaa lagu soo qeexayni buuga waa la qaadayaa halkii laga keenaa la celinayaa dalkan dastuurka ma leh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka xasan sheekh maxamuud baarlamaan ma leh qof kastoo soomaaliya leeyahay xuquuqdeedaan helo kaalmada ugu sarreysay shan gabdhood baa kaalinta koowaad gashay siyaasadda haddii cadaalad la iga siinaayo boqolkiiba toddobaatanka anaa noqon lahaa laakiin haddaad u fiirsataan dastuurka sida uu ugu qornaa dastuurku wuxuu odhanayaa haweenku waa inay ka mid noqdaan ka mid noqoshadaas yaa isiinaya ma madaxweyne state oo soo qoraaya oo gabar ah baa jirta maya nin baan weydiisanayaa ma oday beeleed wax laga dhagaysto gabar baa jirta maya nin baan weydiisanayaa ma ra-iisul wasaare gabar baa jirta oo weydiisanayo maya nin baan weydiisanayaa ma madaxweyne federaal baa jira oo aan weydiisanayo maya nin baan weydiisanayaa sidaa awgeed waxaan doonaynaa maantayto in naloogu hiiliyo boqolkiiba soddon inay noo xirnaato taas waxaan uga gudbayaa qodobka sideedaad baan u gudbayaa qodobka sideedaad waxaan codsanaynaa in qodobka sideedaad faqradiisaaaraadgomaasan sawaxan badan baa jire raalli noqda wax yar intay hadlayso senatoradu dhegaysta waxaan codsanaynaa in qodobka sideedaad faqradiisa afaraad oo ku qornayd soo jeedinta wax kabadelka dastuurka ee laga tiray in lagu soo celiyo taasoo u qornayd sida tan ilmo kasta oo uu dhalo aabe ama ay dhasho hooyo soomaaliyeed xaq buu wuxuu u leeyahay inuu helo jinsiyadda soomaaliyeed haddaba si waafaqsan heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda caruurta sannadii 1989kii lagu heshiiyey soomaaliyana aan filaayo 2015 inaan saxiixnay baan u malaynayaa wuxuu farayaa in ilmaha isla marka uu dhasho la diiwaan geliyo wuxuuna xaq u leeyahay magac wuxuu xaq u leeyahay inuu jinsiyadda helo soomaaliya waa qayb soomaaliya qayb bay ka tahay heshiiskaas waxaan leeyahay jazaa'ir masar maqrib tunis waddamo carbeed weeye dhammaan dastuurkooda wuxuu qorayaa in ilmaha gabadhu ay dhasho uu jinsiyadda qaadan karo haddaba annagu ma odhanayna isirkii baa la bedelayaa oo ma odhanaya ilmihii in ayihiisi mi isbedelaayo ilmuhu qofkiisii buu ahaanayaa ilmaha ninka soomaaliga uu gabadha amxaarada ama kenyaanka uu ka dhalo waa soomaali aabihii hooyadina soomaali ma wada ahe ogow ilmaha anigu aan dhalo marka waayo uusan soomaali u noqonaynin xaggeen ku korsanayaa ilmahayga xaggeedaan la aadayaa ma waxaan ku khasbanaanayaa calankayga jamhuuriyadda inaa ilmahaygii kala hoos baxo oo aan waddan kale la aado jinsiyad kala qaato ihaana weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka ugu cadaaladda badani waxay odhanaysaa man yacmal mitqaala daratin khayran yara waman yacmal mitqaala daratin sharan yara diinka waa u simannahay cadaalad baanu ku doonaynaa arrintaas sawaabta waa u simannahay ciqaabta waa u simannahay jannada waa u simannahay naarta waa u simannahay xuquuqda islaamiga ah ee mabaadicda ee principleska haddaan u simannahay waa inaan u sinaano inaan anna helo ilmahaygu waa inuu helo jinsiyadda soomaaliyeed aad baa u mahadsantihiin